السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم دعوة يا الملك سوى جوكتان مركلة اسم مقال أرق صوبنا يعني لأن هاي كسو الدوادة بندقة درج الميد يا الملك سوى جوكتان وحاني كعصرنا مقال كنا تسيشر قريسان أصحاب تكلاعات قريسان جنالك يوتيوب كان سبسكرايب سارتان فيسبوك البيج كان كله يعني هاي درج الميد ينا عد لايك يا كومنتي فلو سكو ترتان أدبادو ما شانتي وهابني مكاري أو المرك لكو كل من النوى وسلف فلان غير ناري ما هستشد ذلك الصومالية قضبضي قوة ويناء كسو بحي يوحابي كسو كري حالة سياسة ذلك الصومالية سيدا الأوغيدين من مدلة بس أنا أهي برلمان كفدرال كا الصومالي وحاو كردي جودي كا دورشوي إنك ذلك الصومالية ولو بقي إن إلا بس نجدود كسو قبتان دورش قف يعضى خلا قوان كاسي وحكنا شيء خلاف كلا الدول وفربضنا وكي ماري يي معارك ذلك الصومالية يقار كم ذا يعني بيش عالم كا maanta oo markaasi ay ugu darnayd ayaa waxa beesha caalamka inteeda badan ay soo saareen waraaqo ama baaqyo kala duwan oo ku aadan go'aankaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo 2 sano ah u kordhiyay guddiga doorashooyinka beesha caalamka inteeda badan gaar ahaan maxay wadamada midowga Yurub midowga Afrika IGAD Mareykanka iyo dalka Ingiriiska ayaa baaqyo isku mid ah u soo kala diray dhinaca siyaasadda dalka Soomaaliya oo markaasi ugu baaqayay in ay markaasi dib ugu laabtaan wada hadalladii iyo sidoo kale in halka siyaasadda laga raadiyo qaab markaas wada hadal ah markaasina aysan xal ku jirin in markaasi muddo kororsi loo sameeyo ilaa dawladda oo waqtigu ka dhamaaday 8 bishii February halka markay maraysay waxaa muhiimad markaasi gaar ah in la isweydiiyo beesha caalamka ee horta maxay ilaahay isku dayaysay inay arrimaha Soomaaliya in si hoose hoose uga sii hadasho horta waa qalama inta badan waxa aad arkaysaan ee ka hadlaya arrimahan ama waraaqaha qoraya horta waa safiirada beesha caalamka u jooga dalka Soomaaliya intooda badan waxaad ogtihiin inaysan ku qanacsanayn qaab hoggaaminta madaxweyne farmaajo uu wax u hoggaamiyo oo markaasi ah maxaa jira isku tashi iyo in qabki Soomaali soo laabto iyo Soomaali inay mar kale cageel isku taagto sidoo kale waxaad ogtihiin kooxda C6 Plus oo dagaal ba'an kula jirta waddanka Turkiga ayaa iyadoon dabada ka riixaysa go'aanadan iyaga ay ka soo kala baxayaan wadamadaas ay kala duwan kooxda C6 Plus waxaad ogtihiin waa koox markaas ay ku midaysan yihiin sida horey marar badan u sharaxnay ba dalka Ingiriiska midowga Yurub midowga Afrika iyo maxaa jiraa dalka Mareykanka baqay kala duwan ay soo saareen muddooyinkii hore balse cidna umay joojinin oo waxaad ogtihiin waxa u jawaabay wasiirka raafinta Soomaaliya isagoo ugu baaqay inaan Soomaali laga maamulin Twitter iyo maxaa canaano hoola Soomaaliya maanta waxaa warqad saas la mid ah soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya haddaba waxaa indhaha lagu wadahayaa oo laga warsugayaa waa dalka Turkiga oo isagoo laga rajaynayo dhawaan inuu soo saaro mowqifkiisa ku aadan garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya marka dalka Turkiga iyo dalalkan hadda hadlaya ma u siman yihiin maya uma sinna oo hadda Soomaaliya waxa ay aad ugu tiirsan tahay ciidan ahaan dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba waa dalka Turkiga madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan marar badan ayuu ku celceliyay in uu si buuxda u garab taagan yahay dalka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxa weliba horey u ballan qaaday dhowr jeero hore oo wararkiisa haddii aad ka bartaan social media ka helaysaan in dalka Ethiopia dhulka Ethiopia ay heshtay Soomaalida la soo celintooda sidoo kale maxaa ilaahdaa waxa aan weli arintan ka hadlin wadamada carabta oo dhan gabi ahaantoodba oo aan ilaahay hadda wax wara ka soo saarin waxa isha lagu wada hayaa marka qaabka ugu falceliyaan wadamada carabta iyo dalka Turkiga oo inta badan rajada ugu weyn oo hadda xilligan Soomaalida ay leedahay dadka marka aadna wadamada hadirtaan hadlay oo markaasi aan micno badan kusoo kordhinaynin inay hadlaan inay iska dayaan siyaasadda dalka Soomaaliya dadka siyaasadda oo doorasa waxay u arkaan inay tahay safiir dal loo soo dirsaday oo isagu danaha dalkiisii uu ka shaqeynaya oo hadlay inay tahay uusan wax intaa dhaafisan aysan ahayn sida ogtihiinba dalka ama magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa hadda markaasi ka arrimiya waa dowladda hoggaaminaysa farmaajo iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba labadii madaxweyne Axmed Madobe iyo Siciid Dani waa kuwii ku kala laabtay deegaanadoodii Kismaayo iyo Garoow ku kala laabtay ilaa hadda adalkoodii lama hayo sidaan wararka hoose ku helayna waxa ay tahay safiirada Soomaaliya u jooga beesha caalamka oo gaar ahaan safiirka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ugu baaqay inay san hadlin oo ay aamusan ilaa ay iyagu ka hadli doonaan hadalkoodii maantana waxaad arkaysay inuu noqday uun
in Soomaaliya ee ku darsashadan kuma jirto wada hadalka lagu laabto ee xilligan hadda la joogo oo baarlamaankii oo ah hay'adda sharci dejinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay go'aan qaateen oo ay muddo cayiman siiyeen guddiga doorashooyinka doorasho ku soo diyaariyaan macquul ma tahay in inta la laabto loo laabto xeradii xalane iyo tendadii afisyoni hadana la yiraahdo wada hadal la isugu yimaado maya suurtagal ma aha dabcan Soomaaliya horey u dhaqaaqday doorasho qof iyo cod ah ayaan loo dhaqaaqay doorashadii dad banayd iyo xildhibaanada soo xulista ahaana waa ay ka gudubtay oo haddirtan dib looguma noqonay sida aad daawanayseenba baarlamaanka federaalka oo hay-adda sharci-dejinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ah go'aan ayay qaateen guddiga doorashooyinka waa ay aqbaleen madaxweynaha Soomaaliya maxamed farmaajo waa uu saxiixay marka go'aankaasi waxay la tahay inuusan kasoo noqosho lahayn dadka ku riyoonaya waxaa la aadi doonaa accord kale iyo Kampala accord iyo xaggaa lagu noqon doonaa iyo 2011-kii la joogaa suurtagal ma noqonayso xilligan inta loo laabto maxaa la yiraahdaa wadahadal kale iyo maxaa la yiraahdaa go'aanka baarlamaanka waa la laalay iyo waxay la tahay waa iska riyo maalmeed aan suurtagal noqonayn sidoo kale waxaa iyadana laga maarmaan ah inaan isweydiino ama la isweydiiyo ciidamada gadooda iyo ciidamada goosana iyo ciidamadan waxa ay si toos ah u hoostagaan ay kaga amal qaataan wasaaradda gaashaandhigga iyadoo loo sii marayna waxa ay si toos ah uga amal qaadanayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya maxamed cabdulla farmaajo marka taliya baa ku baaqay waxaan qabsanayaa dekedda iyo laboorka waa iska riyo taliyaha laftigiisa ku oo eeleh waxaan qabsanayaa dekedda iyo laboorka ma joogo dalka Soomaaliya oo waa uu ka maqan yahay dalka dibaddiisa ayuu joogaa Sadiq John waad ogtihiin oo isaguna baaqada kala duwan soo diray oo lahaa waxbaan joojinay barrabaan joojinay meel uu jani cirbiga Ilaahay hadda lama hayo taliya farxan qaloole si toos ayuu hooshiisa u wataa taliyaha militariga oo taliya ciidanka xogta Soomaaliya oo Yusuf Raage si buuxda ayuu hooshiisa u wataa dabcan waxa kala madax banaan ciidamada iyo siyaasadda siyaasadda waa la isku qaban karaa oo waa la isku diidi karaa oo siyaasiyiintu way kala aragti duunaan karaan waxaad xusuusantiin waxa xasuunataa oo iyadana meesha ku jirta waxaa la yiraahdaa qaacidda waxaa jirta ay siyaasiyiintu dabada isticmaalaan oo ah siyaasaddu waxay leedahay hadana joogtaa ee malaha saxiibtinimo joogtaa shalay waxaa cadow isku ahaa xasan cali khayre iyo cadnaan cali shakuur oo wuxuu lahaa way soo weeraray wiilal iga dilay maxkamahoodii lagu aasay maanta xasan cali khayre iyo cadnaan cali shakuur isku dhinac ka safan yihiin oo iyaga isku dhinaca oo maanta waxay wada mucaaradayaan waa farmaajo shalay farmaajo iyo waxaa isku dhinac ahaa iyo maxaa la yiraahdaa sheekh shariif iyo cadnaan cali shakuur iyo rag noocaas oo waxay wada mucaaradayeen xasan sheekh maanta farmaajada in laga yahay xasan sheekh iyo sheekh shariif baa isku dhinaca marka siyaasaddu waxay leedahay dana joogtaa ama leh waxay leedahay maxaa saaxiibtan joogtaa ama leh waxay leedahay dana joogtaa siyaasigu marka uu dantiisa ka dhex arkana waa uu kula jiraa marka uu ka waayana waa uu ka jiraa oo nac kale uu ka soo jeedaa marka ciidamadu waa ay ka madax banaan yihiin siyaasadda haddii farmaajo tago oo xilka inta ka dhamaada labadiisa u dhamaato odawaa Yuusuf Raage halkiisu sii jooga asagoo taliya uu sii joogi doonaa farxaan qaroon asagoo taliya uu sii joogi doonaa iyo taliyaasha kale fara badanba iyagoo taliyaa oo ciidan ay sii joogi doonaan dalkooda u shaqeyn doonaa marka ciidan baa gadooday iyo taliyaa qabsanaya dekedda iyo laboorka waa iska riyay maalmeed iyadana aan suurtagalaynin ama aan xilligan suurtagalka ahayn inay ka dhacdo dalka Soomaaliya dhinaca kale iyadana waxaa xusmudan in beelaha muqdisho-diga ama beelaha hooyada aan dhacno iyagu ay laba shir oo kala duwan muqdisho ku qabteen laba shir balan qiimeyno shirkan ay ku baaqeen beelaha hooyada qarkood ay ku baaqeen in muqdisho dhiig ku daadan doono yaa ka hadlay hoggaaminaye xaad oo aan ognahay maalintii khayre xilka laga qaaday inuu mucaaradnimo ku bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka horreeyay intii khayre ra-iisul wasaaraha uu ahaa dabcan dowladdu mutaabac u ahaa oo hadda jira dowladdu taageero jira dowladdu difaac jira marala markii khayre oo ay isku laf yihiin xilkii laga qaaday waxa uu bilaabay mucaarad marka ma ahan siyaasad joogto ah ee waxa ay ahayd un qabyaalad baan dhihi karnaa ma ahayn maxaa la yiraahdaa qadiyad ma ahayn waxa ay ahayd qabyaalad dhinaca odayaasha iyagu taageeray oo beesha hooyo kasoo jeeda oo muqdisho shirka ku qabtay ay taageeray wadarkaysayna waxa ay ku hadlayeen waxa ay ahayd fikrad fiyow oo caafimaad qabta ninka abwaanka ayaa gabiyey waxa uu lahaa xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo inta kale cadcaan cabdi shakuur iyo mujrixiinta kale kala duwan oo dhan intay tageen oo hobyo tageen noomayso dhagax dhigin deked mashruucna may furan laakiin farmaajo inta tegey uu soo dhagax dhigay mashruuc mashaariic maxaa ka hormarinay kasoo dhagax dhigay marka caqliga fiyo ayaa quudsinaya farmaajo dabcan kama soo jeedo deganada hadda abwaankaas uu sheegay laakiin nimankan madaxweynaasha ahi waa ay kasoo jeedaan ma ay tigin mashaariic kama fulanin okay waa la dhihi karaa waqtigoodii ama waqtigan u saamixin oo maxaa la yidhahdaa waqti fursad umay helin waqtiga ka dhamaaday ama howlo kale ku mashquulsanaayeen laakiin farmaajo fursad uu helay okay marka ma lagu taageeri karaa qabiil ayagoo adigoo aan danahaay ka dhex arkin shaqsiga ahaa laakiin u arka inay danahii guud fulinayaan
haa ku taageeri kartaa markaas qabiil hadii laakiin ay fulinayaan dana guudo markaas dan guud ay ku jirto imisa mashruuc waaweyn ayaa hadda muqdisho ka fushay ama Soomaali guud ahaan ka fushay inta gudhiina ahaa madaxweyne maxamed cabdi farmaajo imisa lacag ama dakhli ayaa usoo xarootay dowladda federaalka Soomaaliya imisa deyn cafin ayaa loo sameeyay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya imisa deyn cafin loo sameeyay ciid ay ka badan yihiin marka isku miisaan ma noqon karaan maxaa yiraahda xiliyada la soo dhaafay iyo madaxda kala duwanaad imaan xiliga hada joogta iyo waxyaabaha ay qabsoomay waxay qabteen dabcan waqtiga iyo waayuhu ma saacidaan oo ha garab istaagaan laakiin haddana isku miisaan ma ahan isku waqtina ma ahan la isban barbar dhigi karo marka way fiicnaan lahayd marka ama way fiicanta in la kala saaro siyaasadda iyo maxaa yiraahda ciidanka siyaasadda iyo danaha shakhsiga ah hoggaaminta guud dabcan waxa ay ku xiran tahay hadba qofkii alla u qora qaban doono laakiin haddana waxaan meesha ka marnayn oo muhiimadda iyadana ah in la siiyo maxaa yiraahda qofkan lagu qiimeeyo maxaa u qabsoomay muxuu qabtay muxuu ku soo kordhiyay dalka Soomaaliya meesha uu joogay ma ka dhaqaaqay hore mu dhaqaaqay dabcan waxa ay ila tahay aniga shakhsiyan aragtideeda gaarka ah laasma barbar dhigi karo madaxdi soo martay dalka Soomaaliya cagaar ahaan kuwa xilligan mucaaradka Sheikh Shariif Xasan Sheikh Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo maxaa yiraahda Fahad Yaasiin iyo maxaa yiraahda Farxaan Qarool dadka hadda hoggaanka dalka u haya isku miisaan ma isuguna qalmaan marka beesha caalamka wadamada hadda hadlay haddii xataa ay dhaqaalahoodii iyo taageeradooda goostaan waxaan Soomaaliya ku tiirsanaan doontaa oo ay ka warsugi doontaa waa dalka Turkiga iyo wadamada carabta oo markaas Soomaaliya sida ogtiin jaamacadda carabta ay ka tirsan tahay labadaas dhinac ayaan ka warsugi doonaa sida ay warar uga soo baxaan marka ugu horreysay aan warbixin ka helana waydina wadaagi doonaa inta ayaa ku soo miraya caawa tan iyo kulanti waxaan kaga tegay sida iyo nabadgelyo nabadi nolo kulanti iyo aman allah asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.